أنا ملينا هنا إن كجوا بيقدم يه يقولها شرف طلع واسكو علينا أمر كلا الشيء كان إنه نقول هاي إن كلا وحي كقرن تهاي وحن رجينا يدكمين تجينا وده هاي ستان قطب كلاباتني سدحاد وكقرية وكعدي قطب كلو قرايا الشيء كان وحوسكم الجارة ونقول قليا كدي مركة أي صحيحان ماذا حدا الدولة ذا يحكم ماذا سيدا أصدرات دولة ذا حكمها كا إيه صحيحي يحك هيها وإن بلعبان فلنتا لما قضى بده هشيس كان إسلام مركة الله صحيح سيكو ميل غارهانا لغن قلو ويه قضى بكالو حوليه هشيس كان وحوصير رسمي أو لغن قليا مركة أي صو حريان أغلب يدا فضب إيه دولة ذا حبناها كا دكونين تيادا عن صحيح هذا شن دولة دوتو شيس كويت هذا سدح أي شروع ده هذا ما يصيرته سي فولة ونغن قليا وها وحكى حد يدني هنا أن لقوا واحد دولة ده أو بروسيجر كان ده ما يصيرته ما وها ربع مركة أن لقوا واحد أو ميشن أو كورنا أو هداي عن شرحي إن أنا اللي كنت الأخير وها عندي دنا قالها شرفت لأنه أنت سمارك تا عن إيه هذا عندي دنا لكن سلا سو ميشن وعدي هاي دوكمنت كنا واحد ستين horeyna waa uga jawaabay waxa rabaa meeshan inaan ka cadeeyo aniga qof mas'uuliyadiisa ka cararaynay qof golaha inuu hor yimaado su'aal uga jawaabayo ka cararaynay guddiga oo difaaca waa joogan saddex jeer aan dalbaday golweynaha inaan hor imaado oo ay ii yeeran mas'uuliyadda qaran ee isaaran ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaan dhiga aan wakiilku uga ah waa fulinaya waana gudaha wixii su'aal iga weydiin waa ka jawaabaya waxa kaliya oo iri hadaay madasha ay leedahay inaan uga jawaabo ayaan rabaa hadii ay maanta u fadhino heshiiska maaragta heshiiskan aan u fadhino waxaana suurgal waa in su'aalo soo dhacaan waxyaabo kale la weydiin suurgal waa gudoonka haduu yiraahdo waa u fasaxantaa wixii dariil weydiin lahaa maanta inaan ka jawaabto aan inin hadda meel u carraabay taan idin fadhiya golahan waa golihii ugu sareeyay dalkan oo annagana soo ansixiyey oo aan qalinkooni ansixintoodi ku joogno waa meel aan uga cararaynana ma laha waa inaan ka jawaabin waa ku qasbanna arrinka ah tacsida ka dhacday xerada qofka ugu xanuunka badan ugu soo gaaraya qofka mas-uuliyadda haya waa daqiiqadaas qofka dhaawacay inuu daweeyo laga rabo meedkin inuu duugo laga rabo xanuun bay lagu haysaa laakiin waxa la ogaanaysa qof dagaal ku jiro kelida maxaa tooray iiga gelisay ee madaxa maxaa saan iiga yeeshay war kuma laha dagaal aan ku jirnaa annaga intaasi in ka badan furmahay looga soo dhimo maaragta looga soo shahiidaa maalin walbaan aasnaa wiil soomaaliyeed oo mustaqbal leh wiil soomaaliyeed oo hooyo aabur soo direen wiil soomaaliyeed oo maaragta qarankiisa inuu difaaca diyaar u ahaa ayaa subax walba asaga oo ama dhaawacan ama asagoo shahiiday furmaha ka soo qaadna anaga niman mas-uuliyadooda ka cararayna mini mar madashay la rabo iyo goobtii la rabo hala nooga yeero waa ka jawaabeynaa hadday close session tahay oo guddiga difaaca tahay iyo hadday golweyne tahay marka waxaan codsanayaa yaanan la dhalishan mas'aladaas mas-uuliyaddaasi way dhacday dadkii qaaday iyo baaristeed iyo shaqadeedina dowladda xukuumadda ka wasaarad ahaan shaqadeeni waa socotaa xogna idinkugama seegana in baaritaan socdo inay saraakiil badan xiran yihiin in kugu badan ay ku socoto su'aalo waa ogtihiin shaqadaas markay tahay oo su'aasheedii iyo faahfaahinteed u baahato noogu yartaan la diyaar aan u nahay marka ayaanan la dhihin wasiirku waxaasuu diiday.